golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa habeenkii xalay cod aqlabiyad leh waxa ay ku taageereen go'aanka ra'iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqay in 12 bisha December ee sanadkani 2019 waddankani Britain ay ka qabsoomaan doorashooyin. Baarlamaanka oo maalmihii ugu dambeeyay arrintani aad kaga doodayay isla markaasina ay aad ay ugu kala jabeen xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain, siiba xisbiga lagu magacaabo Liberal Democratic-ga iyo kan kale ee ka socda Scotland oo go'aan ku gaaray in electionka la qabto 9 bisha December. Sidaasi darteeda ayaa habeenkii xalay golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ay iskugu yimaadeen isla markaasina wacodaynta kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay in 438 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay ogolaadeen in uu electionka ama doorashooyinka ay qabsoomaan. 20 ayaa waxa ay ka soo horjeestay go'aanka markaasi lagu taageerayay 12 bisha December ay qabsoonto. Sidaasi darteeda ayaa dowladda u haatan u hogaamiyo Boris Johnson ee Conservative-ka waxa ay habeenkii xalay ay ku guuleysteen in doorashooyinkani ay qabsoomaan. Ra'iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay haatan ay bilaabmi doonto ololeynta la doonayo in qof waliba uu dib ugu laabto goobta uu markaasi uu ka yimid isla markaasina laga soo doortay. Xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ayaa habeenkii xalay si wanaagsan u taageeray isla markaasina afhayeenka baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay isjidjiidkii aadka u dheeraa ee muddada 3 sano oo ay golaha baarlamaanka waddankan Britain isjidjiidinayeen habeenkii xalay lasoo afjaray. Waxaynu badan tahay in la soo doorto mudanayaal cusub isla markaasina soo afjari doona dhibaatada siyaasadda ee ka taagan waddankan Britain. Ilaa haatan qof saadaalin kara ma laha xisbiga markaasi ku guuleysan doona doorashooyinka ka qabsoomi doona waddankan Britain. Madax sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay ciidamada booliska ee waddankani ay bilaabi doonaan baaritaano aad u culus isla markaasina la doonayo in lagu soo qabqabto qolooyinka inta badan dhibaatooyinka waaweyn ka geysta waddankani Britain. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay iyagoo isticmaalaya qalab tiknoloji ah isla markaasina si fudud u ogaan doona goobaha iyo halka lagu hayo daraaga iyo qoryaha oo inta badan muddooyinkii dambe sanadkani waddankani Britain ay dilal aad u foolxun ay ka dhacaan. Boqoradda waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay awood buuxa ay siisay in ciidamada waddankani Britain, siiba ciidamada booliska, lagu taageero isla markaasina howlgallo ay ka sameeyaan gebi ahaan waddankani Britain. Crime-ka ama dhibaatooyinka gangisterada oo waddankani aad u kordhay, daraaga oo aad moodo in jidad badan oo waddankan Ingiriiska lagu iibinayo iyo caruurta laga keena dibadda isla markaasina si qaldan lagula dhaqmo, ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in ay targetkooda ugu weyn u yahay. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhaweeyay bulshada waddankan Britain oo aad iyo aad ula ildaran dilalka kala duwan ee waddankan Britain ka dhacay sanadihii aynu soo dhaafnay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano NHS ta ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in waddankan Ingiriiska laga helay xayawaan aad u yar oo lagu magacaabo tig. Tig ayaa waxa ay sheegeen in uu wato virus culus isla markaasina calaamadaha lagu garto ay tahay in meesha uu qaniino ay aad iyo aad ay u gududato isla markaasina qofka uu duray uu ku dhaco. Wasaaradda ayaa waxaa kale shaaca ka qaaday in viruskiisa uu markaasu sii gaari karo ilaa iyo maskaxda qaybta dhexe. Xanuunkan ayaa inta badan waxaa laga helay wadamada Yurubta Galbeed iyo Eshiya. Baaritaanada culus markaasi oo la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in xayawaankani aadka u yar ee lagu magacaabo tig uu inta badan u istaago albaabyada dabadooda isla markaasina uu qofka si fudud u qaniini karo. Waxa ayna ka codsadeen bulshada waddankan Britain
in ay ka feel jignaadaan isla markaasina ay si wanaagsan iskaga ilaaliyaan goobaha inta badan looga baqayo in uu xayawaankani aadka u yar uu markaas u dego. أتن واحد بنتيني كيكوف كيكوف عيارها يسبرتجا هبنكي حالي أياكو عها كلا دوان أي ودن كان إنجريسكا وهاي عيارن كوبكا لقو مقعب كرب كاب أو أكوب أي عيارن كو عها يرير يكو ووين أي ودن كان إنجريسكا كوحدة باتون إيو كوحدة ليستر أيا سدح قولي هالوحا إيقوش أي كورا عذي كوحدة ليستر كولجيستر أيا سدح قولي هالوحا إيقو أود شاكتن كوحدة كونلي هالكا كوحدة إيفتون أي لابا قولي إبر إيقو أود شاكتن كوحدة ويتفود مانجيستر سيتي أيا سدح قولو كوردان إي هالوحا إيقو نفتي كوحدة ساوثامبتون هالكا كوحدة أوكسفورد يونايتد أي أو أود شاكتي كوحدة سندلان إسلا مركاسين أي نقطي مركي إيقو هريسي مدو صدني أفر سنو أي كوحدة Oxford ay ka badiso kooxaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in kooxda Chelsea ay yarad u xiiso badan ay dhaxmarto kooxda Manchester United halka kooxda Liverpool ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal Aston Villa ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Wolves wa Salim Saladore wararkii waddankan Great Britain ee xubinteeni kickoff ee ciyaaraha iyo sportiga telefishanka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankani Great Britain